السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دقيستي يا داود يا الكسوري وهذا مركز يا كورسا قون شانل وات كغبرتين عشرة تيسن على بوح يسو قد بيا كورسا قون شانل عشرة دا كمستري غيو بيولوجيغا وحين سو قارني قبل قبل دي شابتر كي لابات كمستري سكندري فورم 3 بالانس ان ريدكس رياكشنس فالقلادة ليدادو ريدكس رياكشنس كا قاب كلهم يسامو when balancing redox reactions atoms and electrons are balanced مركا لم يسامايو redox reactions فالقالة reduction كسامين ايو oxidation كسامين ايو atom يادا ايو electron ايو حويان لم يسامايا there are two methods to balance redox reactions وحاجر اللبهب او لم يسامو redox reactions وهاب كوبات oxidation number method هاب ليرادو oxidation number إيدو الاستعمال آيو إيو هاب ليرادو half reaction method هاب ليرادو half reaction لابداس هاب أي نوكمي سامي دونا إن شاء الله تعالى redox reaction takes place in acidic medium redox reaction اسكو وحي كدعان أشدوين كوي كدعان In this case, we use the half reaction method for balancing reaction equations for acidic solution. Marki acidic solution o yahay melanku acid o yahay half reaction ka ayan u isticmaalayna. We include balancing oxygen by adding water molecules on the side of the equation which is less oxygen atoms. Meesha oxygen ka ay ku yar yihiin waxaan ku miisaameynaa tiro la'eg oo biyo ah ayaan ku miisaameynaa. ومركينو تشوغنو اسيديك اينو تشوغنو ان بالانسين هيدروجين باي هيدروجين ايون اون ذا سايد اوف ذا ايكويشن ويتش از ليس هيدروجين اتمز ماشي هيدروجين كاي كو يرتاهينا هيدروجين ايون بينو كومي سامينا اينو كو درينا ريدوكس رياكشنز كان اولسو تيك بليس ان بيسيك ميديوم ريدوكس رياكشنز كسدو كاله waxay ka dhacaan بيسس كانا way ka dhacaan وي اولسو يوز ذا سيم هاف ميثود But once we have the balanced equation in the acidic medium, we will neutralize the hydrogen ion with the hydroxide ion to form water molecules. إسلا هاب كي بينو استعمالينا half reaction كا أيغونا basis كا لكن مركينو ميسامينو acidic medium كا مركينو ميسامينو hydrogen ion كا وحانكو balance كرينينا hydroxide ions أينوكو balance كرينينا The hydrogen ion is neutralized by adding hydroxide ion on both sides of the equation. Labada dhinac equation ka hydrogen ion ka waxaan ku balance gareynaynaa hydroxide ion to form water molecules CB loo sameeyo. Redox reaction can also take place in neutral medium. Sidoo kale waxay ka dhacaan waxaan acid ahayn base ahayn isbooyinka. Way ka dhacaan ayaguna. Oxidation number method anagoo isticmaalayno qodobka koowaad habka oxidation number ka iyadoo lagu miisaamayo aynu fiirino Oxidation number method is based on the change in oxidation number of oxidizing and the reducing agents waxa lagu base gareeyaa waxyaabaha oxidizing ka sameynaya badanaayo and your reducing agent waxyaabaha wax dhimaayo ayaa waxa lagu base gareynaya When balancing redox reactions by oxidation number change method, you have to start with unbalanced skeleton equation. Marka ugu horeeyso oxidation number method ka wax ku balance gareynayso, waxaad soo qaadanaysaa equation aan miisaaneyn ayaa soo qaadanaysaa. Sida tusaale ahaan oo kale, iron oxide ayaan haysanaa reacts with carbon monoxide ayaa waxa lala falgeliyay carbon monoxide waxaana soo baxay iron atom. ayaa soo baxay iyo carbon dioxide haddaba markaynu rabno inaynu u miisaano oxidation method habka oxidationka talaabada ugu horeysa aan qaadayno step 1 waxay noqonaysaa assign oxidation numbers to the atoms in the equation atomyada equationka ku jira oo dhan waxaan saareynaa equation number koodan saareynaa mid walba wuxuu ku falgalaayo and write the oxidation number above the atom ka badana oxidation numberka number iska ayaan kor saareynaa mesela hada iron oxide oo kale
iron waa laba atom, oxygen waa saddex atom. Waxaynu ognahay oxidation number of oxygen inay tahay minus 2 inay tahay aynu ognahay. Marka oxygen minus 2 baynu saareynaa, saddex atom minus 2, 6 ay noqonaysaa minus 6. Iron waxa weeyaan laba atom ay ku falgalaysaa. Oxidation numberkeeda plus 3 waa iyaduna. Marka waxay noqonaysaa 6 ay noqonaysaa mark 6 plus ah oo iron ah iyo oxygen oo 6 minus ah. Marka 0 weeyaan compoundigas qaybtaas iron oxide-ka. Marka iron waa plus 3, oxygen minus 2. Carbon monoxide do imaadino imaano, oxygen ku asago waa oxidation numberkiis mar walba waa minus 2. Maadaama oxygen minus 2 uu yahay, carbon monoxide-na uu yahay compound. Maadaama 0 laga rabo, carbon-ku wuxuu ku qasbanaanayaa inuu positive 2 uu noqdo. Ayuu ku qasbanaanayaa. Marka sidaa daraadeed, carbon-ka oo reactant-igu wuxuu noqonayaa positive 2 ayuu markaasi uu noqonayaa. Yieldis marka meesha waxaa ka soo baxayo iron atom. Iron atom horaan u soo marnay qaacidooyinkii elemental form, curiye meel yaalo oxidation numberkiisa waa 0 waaye, asagana 0 aan ku asteynaynaa. Plus carbon dioxide, carbon dioxide waa laba atom oxygen ayaa hoos taalo. Oxidation number of oxygen waa taqaaniin waa minus 2, minus 2, 2 kusii dhufo waa minus 4. Maadaama minus 4 oxygen ay tahay, carbon-na waxay ku qasbanaanaysaa inay noqoto plus 4, compound-iga ayaana ku qasbaayo. Therefore, marka meeshaas waxa inooga soo baxay, iron oo positive 3 ah, iyo oxygen minus 2 ah, carbon oo plus 2 ah, iyo oxygen oo minus 2 ah, waa reactant-iga marka ay joogno. Product-iga waxaan haysanaa iron oo 0 ah, iyo carbon oo positive 4 ah, iyo oxygen oo minus 2 ah. Talaabada koowaad waa sameynay, marka oxidation number-ka ayaan saarnay mid walbo. Labo, now identify the oxidized atoms and those that are reduced. Kuwii batay iyo kuwii waxa weeyaan la yareeyay, waxa weeyaan in, waxa weeyaan isheg, la cadeeyo ayaa laga rabaa marka. Yaa oxidation sameeyay, yaa reduction sameeyay, inaad cadeysaa laga rabaa marka. Waana cadeyn kartaa, waxaa leedahay iron positive 3 oo ahaay oxidation numberkiisa, markuu reactant-iga joogay, product-iga markuu joogayna wuxuu noqday 0. Marka iron waxaa ku dhacay, reduction ayaa ku dhacay. Way isdhintay oo way yaraatay. Carbon reactant-iga markii la joogay, positive 2 ayuu ahaa. Product-iga markii la joogayna wuxuu noqday positive 4 ayuu noqday. Therefore, waxaa ku dhacay oxidation ayaa ku dhacay. Uu batay. Therefore, marka laba ayuu batay asagu marka. Carbon marka wuxuu batay, laba ayuu batay. Iron saddex ayuu yaraaday marka. Intaasad cadeynaysaa. Talaabada saddexaad, use a link, a line to link the number, the atoms that are undergone change in oxidation number. Kabacdeen waxa weeyaan, xariiq ayaad ku cadeynaysaa buu yiri atomyada, isbeddelka ku dhacay oxidation number kooda. Sida iron oo kale, positive 3 ahayd, waxay noqotay 0. Xariiqad ku cadeynaysaa, sidoo kale. Carbon positive 2 ahayd, plus 4 ay noqotay. Marka isbeddelka halka ku yimid waxa weeyaan, in carbon ay badato labo. Oxygen iron ay yaraato saddex. Sidaa daraadeed marka saynu u miisaano, waxaan sameynaynaa marka isweydaar baynu sameynaynaa. Meesha ironka waxaan ku dhufanaynaa, labaan ku dhufanaynaa. Meesha ironka oo decreation-ka yaraanshaha uu ku dhacay, laba ayaan ku dhufanaynaa. Meesha carbon-ka waxa weeyaan asagana uu ku dhacay, badashada ay ku dhacday carbon-ka kale labada ahaa, isagana waxaan ku dhufanaynaa saddex ayaan ku dhufanaynaa marka, si aan u balance gareyno. Marka iron positive 3 ayayd halkan, halkana 0 ay noqotay.
كاربون هل كان وحي هيد بوزيتيف 2 هل كان وحي نقطه بوزيتيف 4 ماشي مركه كاربون كو بوزيتيف 2 غا ايا سدحدي او ايرون كا ديكريشن كا او سميه ايا لوغو دفنايا سي لسكو ميسامو سدحان كو دفناينا مركه كاربون مونوكسايد كا اكتيس سدحا لوغو دفنايا meesha ironka oo yaraadeena oo zero go oo yahayna asagana waxaan ku dhufanaynaa labo ayaan ku dhufanaynaa asagana waa soo kabaynaa si la soo balance kareeyo marka halka marka waxa kaaga soo baxayo laba iron iyo laba iron carbon waxa kaaga soo baxayo waxaan ku raadaa laba carbon ayaa ku soo baxaya سدح كربون سدح كربون ايا كو سو بخايو دينا كربون مونوكسايد كان سدح كو سو بخايو دينا كربون داي اوكسايد كان marka hada aan balance gareysneen asagana waxa weey wala balance gareynaya marka maadaama iron laba atom ay tahay halkaana laba atom tahay carbon halkaan ay tahay sadex atom carbon monoxide ka xagis carbon dioxide kana waxa weeyaan oo hal atom yahay dhinac carbon dioxide ka sadex ku sii dhufanaysa si aad u balance gareyso marka kulli jinjin bay markaas noqonayaan saas ay ku balance gareysan marka ka badana waxa uu iimaaneysa oxygen ka ayadu iimaaneysa oxygen ka reactant markaas wuxuu ku noqonayaa sadex la sadex lix halkaana lix marka kulli saas ay kuugu balance gareysan half reaction method ayaan galeynaa habka la yiraahdo half reaction ka oo waxa weeyaan habka la weeyaa asaguna wax lagu miisaamo oo falgalkii in la kala baro in the half reaction method for balancing equations an oxidation reduction reaction is written as two reactions marka half reaction method wax lagu miisaamayo in oxidation reduction reaction ka falgalka uu sameeynaayo waxa loo qoraa laba half loo qoraa falgalka مثلا ستو صالح انو ايمان دونو الومنيوم اي كوبر على اسكو داري ايون وحا صوب بحي الومنيوم ايون اي كوبر اتما صوب بحي هادو مرك فالقلقة لابع عدا لغا ديگا الومنيوم غارا لو سمينا رياكتن تي برودكت لغا ديگا كوبر نغارا لو سمينا اساقر رياكتن تي برودكت لغا ديگا the half reaction method uses ionic charges and electrons to balance each half reaction half reaction method مركان چوغنو اساقو وحا لميسامي wa ionic charge danabka ionada ayaa la miisaamaya and electrons electronada electronada iyo ionada ayaa la isku miisaamaya kaliya oxidation number are not used oxidation number dhan la isticmaali maayo wa electronada iyo chargeiga bis ayaa waxa weeyaan la isku miisaamaya tusaale mid hada soo qaadano example 1 aluminum atom ayaa waxa lagu daray copper ion ayaa lagu daray waxa soo baxay aluminum ion iyo copper atom marka rabna inaan wax weeyo uga shaqeyno half reaction method waxaan sameeyneena aluminum gaar u qoreyna waxaan leenahay aluminum atom falaran u sameeyneena aluminum ion waa half reaction weeyaan waa oxidation half reaction waa oxidation copper ion asaguna waxa weeyaan sagana nagara u sameeyneena falara u sameeyneena sagana copper atom ayu soo saareen sida dadad markaa waxa weeyaan charge-ga iyo waxaan fiirineyna iyo atomyada ayaa la fiirineya iyo electronada bisa la fiirineya marka aluminum reactant-iga markaa la joogay waa zero weeyaan charge-geeda marka product-iga la joogayna waa positive 3 ay ahayd oo waxa weeyaan oxidation ku dhacay way badatay okay copperna waxa weeyaan markii la joogay reactant-iga positive 2 ay ahayd labo markii product-iga la joogayna waxay noqotay copper atom 0 ay noqotay iyadoo reduction ku dhacay half reaction ayaa qornay qaabkaas aan kala qoreyna ka bacdi markii electronada iyo charge-ga ayaan saxayna oo waxaan leenahay si loo balance gareeyo marka maadaama hydrogen iyo oxygen meesha aysan uulin waa aluminum iyo aluminum kaliya ay joogaan
الومنيوم waxaa lagu balans gareynayaa in lagu dhufto laba in lagu dhufto meel walba aluminium aan laban ku dhufanayna labada oo copper meel walba oo wax weeye copper ahna waxaan ku dhufanayna saddex aan ku dhufanayna saddex aluminium ku isu wadaarinayna markaas waxa soo baxayso marka in laba atom oo aluminium ah oo lagu daray saddex oo copper ah waxa soo baxayso marka laba aluminium iyo saddex copper marka aluminium atom lagu daray copper ion waxa soo baxaya aluminium ion iyo copper atom marka meel kasto aluminium ah laba lagu dhufanaya meel kasto oo copper ahna waxa lagu dhufanaya saddex sidaas aa jarjiga iyo maxaan ku raadaa elektronada ay ku saxmayaan asagoo intaas lagu base gareynaya example ka labaad aan ku soo gabagabeynayno chapter ka oo dhan iyo waxa weeyaan balancing-ga falgalkan ayaan fiirinaynaa balance the flowing redox equation for a reaction that take place in acidic medium falgalkan ayaan fiirinaynaa iodide ion ayaa halkan ku yaalo ayaa waxaa lala falgeliyey chromate ion waxaa soo baxay iodine atom iyo waxaa soo baxay iyo chromium ion ayaa soo baxay marka half reaction u sameynaynaa oo ah iodide iyo iodine ayaan u kala qaadaynaa oxidation ayaa ku dhacay half reaction ayaa u sameynay wixii iodine ah saasaan u sameynaynaa wixii chromine ahna chromate ion iyo waxa weeyaan chromium ion ayaguna half reaction aan u sameynayna ka bacdi waxaa balans garaynaynaa ionada ishag jarjiga iyo elektronada ayaan balans garaynaynaa maadaama iodide ion oo waxa weeyaan oo reactionka ku jirtay jarjigeeda oo yahay minus one tanna ay tahay zero ay tahay oo elektroonkeedan tan uu yahay oo productiga labo tanna ay tahay hal ay tahay si laisu miisaamo elektroonada marka iodide ion waxaa lagu dhufanayaa laba ayaa lagu dhufanayaa si laba ay u noqoto chromate ion oo reactantiga ah chromine oo ay wadato laba atom oo productigana ay noqotay chromium ion oo keliya iyadana laba atoma lagu dhufanayaa si waxa weeyaan ay jinjin u noqdaan elektroonada ayaa la saxayaa marka sidaas marka ayay ku saxmayaan oo iodine laba iyo labay noqonaysaa chromine laba iyo labay ku noqonaysaa intaas markaynu dhammayno ka bacdi falgalkiiyaan dib waxa weeye usoo celinaynaa sidiisii isagoo ah marka dhinaca chromine waa saxnay waxaa ku jira marka falgalka sidoo kale oxygen ayaa ku jirto oxygen ayaa ku jirto marka oxygen waa toban iyo afar weeye toddoba atom ilaa minus two waa afar iyo toban marka dhinaca kalena oxygen ma leh marka si waxa weeyaan loo balance gareeyo maadaama halkan afar iyo toban oxygen ay waxa weeyaan ay ku jirto yacni halkan waxa weeyaan oxygenku waa seven dcafon toddoba oxygen ayaa chromium chromate ion ay haysataa toddoba oxygen dhinaca oo waxa weeyaan reactantiga weeye productiga marka waxa weeyaan wax oxygen ama wato sidaa daradeed marka waxaa lagu saxaa toddoba molecuul oo biyo ah in loo abuuro ay noqonaysaa marka si loo saxo dhinaca productiga ayaa waxaa lagu darayaa toddoba molecuul oo biyo ayaa lagu darayaa oo lagu saxayo toddobada oxygenka ay wadato saan hore usoo sheegnay casharka bilowgiisa sidaa daraadeed marka waxa weeyaan toddobadii atom oo oxygenta ahayd
reactantiga ay wadatay waxaa lagu saxaa 7 molecule oo biyo ayaa lagu saxaa marka la abuuro 7 biyo hadana waxa weeyaan hydrogen ion halkana waxa soo siyaadeeso dhinaca productiga 14 oo hydrogen soo siyaadeeso 14 ka hydrogen marka si loo saxo hadana dhinaca reactantiga waxa loo abuuraya oo lagu daraya 14 hydrogen ayaa asagana loo abuuraya markii loo abuuro ka bacdi waa elektronada la balance gareynaya marka hydrogen 14 weeye halkana waa 14 chromium halkan waxa weeyaan waa 0 waa atomyadeedii halkana waxa weeyaan waa 6 ion waa dhinaca productiga chromium ionadeedii chargeigu waa 6 marka haddana 6 ion ayaa lagu darayaa dhinaca reactantiga si waxa weeyaan chromium ionka productiga ku jira iyo chromine atomka oo ku jira reactantiga loo saxo marka 6 oo ion ayaa lagu darayaa dhinaca chromine ayaa lagu darayaa si loo balance gareeyo ka bacdi marka talaabada ugu dambeysa waxay noqonaysaa multiply each half reaction by factor that balances the loss and gain of electrons. ka bacdi waxaa lagu dhufanayaa half reaction kasto factor lagu dhufanayaa oo lagu miisaamayo elektronadii baxay oo la lumiyey iyo elektronadii la helay. The half reaction which one is multiplied by 3 equal to gain 6 electron by the chromium half reaction. ka bacdi marka steepkaas la marayaa waxaa soo baxaya marka ugu dambeyn 14 hydrogen ion iyo chromate ion iyo 6 iodine saasay noqonaysaa marka dhegeystayaal daawadayaal 10-keenii iyo chapter-keenii 3-aad chemistry secondary form 3 ku saabsan balance redox reaction halkaas aynu ku soo gabagabeynaynaa intaynu kulmi doono darsi la mid ah waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.